The school returning officer hereby declares Abdiweli Dayo has been duly elected as the president of the Student Council for Mandera Junior Academy in the Student Council elections held on 11th day of March 2025. waxaa maanta taariikhda galay iskoolka Mandera Junior Integrated Academy ee magaalada Mandera wuxuuna noqday iskoolka ugu horeeya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo doorasho qof iyo cod ah u qabta ardayda iskoolkaasi ardayda oo u kala tartantay xilalka xildhibaanimada ee fasalada kala duwan ee iskoolka xilka gavanaha ee heerarka kala duwan ee iskoolka iyo xilka madaxweynenimada ee iskoolkaasi waxaana doorashada hirgeliyay guddiga doorashada dalka ee IEBC xilka ugu sareeyay ee ay ardaydu u kala tartameen ayaa ahaa xilka madaxweynenimada ardayda iskoolkaasi oo ay ku tartameen ilaa 4 qof waxaana xilkaasi ku guuleystay Abdiweli Dayo iyo ku-xigeenkiisa Abubakar Amoy waxayna xilkaasi hayni doonaan halka sano ee soo socda waa ilaa bisha Maarso ee sanada 2026 waxaa natiijooyinka xilkaasi ku dhawaaqay sarkaalka guddiga IEBC ee bariga Mandera ahna sarkaalka u taagnaa doorashada maanta Mr. Mohamed Rashid wuxuuna fagaaraha ka iclaamiyay ardayda iskoolka Mandera Junior ee ku guuleysatay xilka madaxweynenimada. The school returning officer hereby declares Abdiweli Dayo has been duly elected as the president of the Student Council for Mandera Junior Academy in the Student Council elections held on 11th day of March 2025. Then the Deputy President, the school returning officer hereby declares Abubakar Amoy has been duly elected as the Deputy President of the Student Council for Mandera Junior Academy on the election held on 11th March 2025. doorashadaasi oo saakay xilli abaara 9kii subaxnimo bilaabatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa korjoogiyaal laga soo xulay iskoolada sare ee Mandera musharax walbana waxa uu joogay ajeentiyada iyaga ku matalayay goobaha codbixiyayaasha sidoo kalena waxa intaasi dhan ka indhabadisay kamerada qarsoon ee ku xirnayd dhammaan goobaha lagu codeynayay waxaana sidoo kale ka marnayn waalidiinta qaar ee ardayda halkaasi wax ka markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada maanta halkaasi si xor iyo xalaal ah uga dhacday ayaa waxa ardayda loo doortay madaxweynenimada iyo ku-xigeenkiisa waxay jawiga daqiiqad qor ah u bedeleen damaashaad iyo sacab loo tumay mudanayaasha waxaana lagu soo wareejiyay baabuur nooca raaxada ah kadibna madaxweynaha iskoolkaasi ee Mandera Junior ayaa khudbadiisa ka jeediyay fagaaraha iskoolka. I stand before you today with a heart full of gratitude. Thank you for believing in me and giving me the opportunity to serve as your school president. This victory is not just mine. It belongs to all of us who want to see positive change in our school. To my fellow candidates, this election was not just one person winning or losing. It was about ideas, teamwork, and the shared goals of making our school better. I respect and appreciate every one of you for your effort and dedication. I hope we can work together because good leadership is not about division, it's about unity. Now, the real work begins. I promise to listen, to serve, and to ensure that our school remains to be a place where every student voice is heard and valued. I may have won the election, but we all knew the election will come together as one. Thank you once again for your support. Let's make this an interesting year together. Thank you.